xildhibaan ibraahin axmed liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada boorama waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay muran khilaafka dhuleed ee ka taagan buurta faaraxyood ee waqooyi bari ee magaalada boorama waxaana uu sheegay inay buurtu ay tahay dhul danguud loona qorsheeyey in arrimaha danta guud ah loo asteeyo sidii horumarka kor loogu sii qaadi lahaaedabana meeshan beer maahina waa buur weligeedba buurta halkaas ay ahayd oo waxa weeye hadda taangigii biyaha saaran meelaha danta guudna ama haray baa loo qorsheeyaa oo loo qorsheeyaa inay noqoto meesha ay dan guud si hadhow mustaqbalka wixiiba dan loogu qabto oo waxa weeye baahiyaadka bulshadu ay leedahay loogu qabto xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinkana buuruhu way ku jiraan waxaa kaloo saasoo ku jira low number 17 waa ku jira oo xeerka dhulka ah cid walba buuraha horta sideedaba waxa weeye inay ummadda dawladdu leedahay dadku leeyihiin waxaase dhici karta baahi timaaday baahi imatay in loogu qorsheeyo dhulka oo la yidhaahdo maanta waxaasaan haynaa mashruucaasaan haynaa ama cid kasta oo muwaadin hore somalilan ay odhan karaan waxaasaan anigu sidaaye maanta halkeen ka dhisnaa hadday yidhaahdaan ka dawlad hoose ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba waxa lagama maarmaana in loo helo meeshii laga dhisay khasab bay tahay waxaa lala yimid qorshaha muwaadiniinta weliba waxa weeye ama haweenka waxa weeye ciddii doontaa ha taakulaysa barwada madaxweyne ku-xigeenku way taakulaysaa caruurta naafada ah hadda kireedoodii waxooga iyada ka bixiso anugu waanu ognahay ka degma ahaana intaasoo goor baanu buuqannay baahida tiimka laakiin caruurta u shaqeeyey duruufihii markii la keenay halkeenu uga dhisnaa ka degma ahaan waxaanu isla garanay maamul hore iyo maamul dambaba oo sharcigii loo sameeyey oo la yidhi qorshaynta halkaasaynu uga dhisaynaa halkaasaan uga helaynaa faylkeedii la sameeyey in laysku xagxagto kulbo mid waan anaa ka muquran iyo anigaa sidan odhanaya maa in horta iyada annaga maamul ahaan wax rabnaa wixii aanu bixinay horta sideedii inaanu u fulino hebel baa iga hormaray mid baan berri sugayaa iyo mid kale midna maah cayidase madaxweynaha dee waxa weeye waa madaxweyne kugeen qaran isagu laakiin marwada la aflagaadaynayay ee halkaa laga caayayay guri ay leedahay iyo meel ay iyadu dhisanaysay oy ka doonayso oo gaarahi ma jirto halkaa ciddii doontaaba waxyooga danta guuda ciddii doontaa gacanta ku haysa cidu qaranku garta gobol degmo ciddii loo gartaa hayn karta institution kastaa dhisan kara ciddii hay gacanta ku hayn karta way ku haytoodo intaasoo meeloodoo dan guud laga bixiyay laakiin waanu caddaynaynaa ku celinaynaa inayna lahayn ama madaxweyne ku-xigeenka ama marwadu ka degma ahaan inaynan jirin wax baahi ah oo buurtaa dhakadeeda u haysaay inayna jirin laakiin caruurta naafada ah ka maamul ahaan waanu isla garanay in halkaa la siina waan isla garanay cayidase iyo hooda ee meelaha layskaga soo dhiibay waxaanu ka dhex arkaynay ragga soo abaabulay ee lahaa xil annagu waxa weeye ma hayno ninkii maxkamadda gobolka ee ugu sarraysa intuu iska casilo dadkii dareeriyey ee weliba huyo materiaal ee dadka u shaqeeya ee haddana soo caytamaya lacagta bixiyey ee caytamayi ogolaanayna kow waa laba waa saddex in maalin dambe marwada la yidhaahdo iyadaa kana iyo iyadaa kada madaxweyne ku-xigeenka qaranka ciddii doontaa haa waxay doontay isaga waa madaxweyne nin xil sida weeyaan axmed diriyaciltire wararka warbaahinta SBC boorama